magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaa galabnimadii maanta ka daayay roobab dabeylo wata, roobkaasi oo khasaare maal iyo sidoo kale khasaare nafeed gaarsiiyay. Haddaba qaar ka mid ah dadweynihii dhibaatadu ka soo gaadhay roobkaasi dabeysha watay ee lagu dabiibay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa booqday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi, qaar ka mid ah golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska iyo mas-uuliyiin kale. Markii uu madaxweynuhu soo kormeeray goobihii khasaaraha ahaa ee roobkii dabeylaha watay galabta ka daayay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, ayaa intaasi kadib waxaa ka tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay, sidoo kalena alla u baryay intii oo ku dhaawacantay roobkaasi dabeylaha watay galabta ka daayay magaalada Hargeysa, u duceeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa caalamiin galabta waxaa magaalada Hargeysa iyo agaarkeeda ka daayay roob weyn oo nimcada Ilaahay ah, nimco waliba nusqaanteeda way leedahay. Roobkaasi wuxuu lahaa dabayl xooggan oo ka horreysay, dhibaatooyin buu geystay. Dadka dhintay waa 3, Ilaahay ha naxariisto. Qaran ahaan tacsi baynu u dareynaa dadka dhintay, qoysaskoodii, ehelkoodii iyo qaranka waa ka tacsideynaa. Iyagana Ilaahay ka hageeyo jannadii Firdowsa. Shahiidka iyo dadka daadku qaada iyo dadka sano kale ama qaraqma dhibaatada ku dhacdana waxaa waadadu noo sheegay inay ehelo jannadii. Marka Ilaahay ha naxariisto. Dhaawacuna waa 18, Ilaahay mahadii. Dhaawaca badankoodu waa ladan yihiin, wax iminka kooma ku jiraa ma jiro. 2 qof baa u daraa, iyagana iminka waa hadlayaan oo koomada waa ka baxeen. Dhibaatooyinka gaadiid le ee jidad le ee guryarahiina ma badna, wayse jiraan. Dhibaato weyn magaalada waxaa u geystay cidhiidhiga la geliyay meelaha biyuhu marayeen. Waxaa kaloo dhibaato weyn geystay boorarka faraha badan ee xayisiiska ah oo laga sameeyey biro culculus oo si aan adkayn dhulka loogu qotamiyey. Qalabka ay ka samaysan yihiin oo cuslaa oo u baahan dib u noqosho. Qalabada laga taagay halkaa dowladda hoose iyo shirkadaha xayiska sameeyaaba inuu marka hore qalabkaasi u noqdo mid fudud oo dadka waxyeelo markuu dhacayo. Marka labaadna la adkeeyo waxayna dhibaato ka ah xarigyada electric-ga iyo shirkadaha qaado. Waxaasoo dhan asas baa lagu samayn doonaa. Qaranku guud ahaan shacabiyo dowladba gurmad weyn baa la galay wixii la badbaadin karo iyo wixii la qaban karo dhexdiisa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradaha oo dhammi waa gurmadeen, gaar ahaan labada wasaaradda hawsha aad u khusayso oo daakhiliga iyo caafimaadka. Hadday dhaawaca qaadisay tahay iyo hadday daweynta dadka u shaqeynta oo tahay iyo haddii ammaanka ay tahay waa la dadaalay. Waxaa gobolka Maroojeex bara saabka iyo tiimkiisana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Howl weyn bay galeen iyo dowladdiisa hoose oo iyana aad iyo aad u dadaashay. Dadaal badan oo wada jira, wax badan lagu badbaadiyay. Waxaanu isleegaynaa 2 qodob. Ciidamada qaranka meelay joogaanba boliis iyo debdemis iyo ciidan iyo kuwa kale abniya waaye. Ciidan waliba halkiisa buu ka galay, ilaa haddana waa ku jiraan. Wixii uu daad qaaday badbaadada iyo qabashadana iyagaa howl badan ka qabtay. Dadka shicibkan waa dadaalay, qof waliba halku joogayba waa Ilaahay mahadiiska dubnadaas. 2 qodob baynu u baahannahay oo roobabka mar walba inagu soo noqnoqda inaynu wacyigelin ahaan ka wada qaadno, tallaabo ka wada qaadno. Dadku meeshay degayaan hadday biyihii xidhaan, dad daruur xidhaan ee dowladdu waxay qorsheen weyday. Waxaaba laga yaabaa inuu qorshe hore ku degay. Waxaaba laga yaabaa intuu dhistay inay noqotay waara guri la dubiyay. Maxaa laga yaabaa oo si qirsataas wax loo dhiso? Horta biyihii waynu xidhnay magaalada, meel walbana dhisnay. Dadka degan meelaha biyuhu waxay u baahan yihiin inay iyaguna la badbaadiyaan, qaran kale ka badbaadiyaan dhibaatada. 2, shirkadaha dabka magaalada u gudbiya in badana waa ku celinay. Hay-adaha ku shaqada leh iyo wasaaradaha ku shaqa leh iyo ciidamada waxaanu si toos u amraynaa inay tallaabo adigu nabadgelyo ka qaadaan 2 qolo, qolada dabka gudbisa si ay u gudbiyaan dabkaasi inuu ammaan yahay, iyo qolada xayisiiska biraha culculus meesha soo rigtay. Dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha dhulka howlaha guud waxaan isku tagi bal waxaa dhisan mooye biyaha magaalada mar walba dhibaatadu ka dhacayso in xal loo helo. Tanoo qura maahay magaalo walibana wacaynka oo roobkii maanta ku dhacay magaaladu ku dhacaabo waa intaa in leeg. Mar labaad tacsiyar dadka u darinaa Ilaahayna waxaanu uga baranno jannada ka waraabiyo. Dhaawacu inoo leedan yahay waxa kale ee dumay ama wada ama gaaluhu qaadayna asaastakooda iyo tiradaa lagu jiraa. Dadkii soo gurmaday ee ciidan leh ee wasaarada leh ee dhakhaatiir leh ee debdamis lehna waa u mahadnaqaynaa.
وأنا كنت بقول إنه هوش هذا قرن كونه غدا أنا استوى ذا قرضة وارتبنت وزارة ورفافنت وهذا أنا وصل قرن واردكم هذا قرن أنا ديار حيدر وأنا واحد لك يدكم أولين وهي قرن واحد يوم الحين سكر بين عندكم قدسا هذه أدوا ما حمسة جمع حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسان.